xubno kamid ah iskaashi tada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiqa gobolka Tugdhar ayaa maanta shir jiray ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka difaaceen eedeymo ay maalinimadii shalay ay soo jeedeen gudoomiyaha ku xigeenka iskaashitadaas iyo sidoo kale xubno kamid ah iskaashitadu gudoomiyaha iskaashitada gaadiidleyda waaweyn ee Soomaaliland ee Tawfiiq Cumar Ismaaciil Cali xubnahan oo kamid ah gaadiidleyda iyo sidoo kale guddida gaadiidleyda ee Tawfiiq ayaa eedeymahaasi waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan iyagoona sidoo kale tilmaameen gudoomiyuhu muddada uu xilka hayay uu dadaal dheer iyo ku aadan horumarinta gaadiidleyda kala duwan ee Soomaaliland uu qabtay wana kuwan xubnahaas oo ka hadlay arrimahaasi anigu waa Cabdullaahi Jaamac Ismaaciil hawsha xalay tolay nimanka gudoomiyaha ku xigeenka iyo xubnaha ka tirsanay ay ku hadleen waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland iyo guddida gaadiidleyda iyo inta kale ka tirsan inaan wax laaliyo wax ka jiray aanay jirin been abuurka ay bilaabeen xafiiskuna intii uu ninkaasi haystay inuu guri sameeyey oo wiish u diray oo waxaan ku dhaqdhaqaaq aad u fara badan sameeyey oo kuwa fadhiya baabuur badan kiciyey ayaan u sheegayaa waxa aanu u sheegaynaa bulshada reer Soomaaliland oo dowladda u sheegaynaa oo gaadiidleyda u sheegaynaa inaanay hadday warka mar dambe iyaga oo hawsha ay ku soo celiyaan inaanay xubintii ay gaadiidleyda iyo guddiga shaqada u hayeen inaanay laga kaaftoomi doono anigoo ah Axmed Cabdullaahi Maxamed waxaan halkan ka jeedinayaa gudoomiyaha ku xigeenka xafiiska gaadiidka iyo xubnaha ka tirsan xafiiska Tawfiiq in ay xalay ta jeediyeen cambaareyn ay ku cambaareynayaan gudoomiyaha midaasoo ah mid aan waxba ka jirin iyagu inay yihiin mas-uuliyiin gabay maamulkii iyo shaqadii loo igmaday marka ay maxaan ku raadaa ay ku cambaareynayaan gudoomiyaha sida habsamida leh ee maxaan ku raadaa ay leh nin doornimada ee leh howlkarnimada waa maxamed axmed xasan oo ka tirsan gaadiidleyda ku jirta soomaaliland ee Tawfiiq waxaan beeninayaa warkii xalay ka soo baxay gudoomiyaha ku xigeenka gaadiidka Tawfiiq iyo maxaan ku raahiyo iyo xubno la socday oo been abuur ka sameeyey gudoomiyaha gaadiidka oo aan ku garanay annagu intii muddadii uu xilka hayay si fiican u shaqeeyey guri u dhisay maxaan ku raahay wiishkii diray gaadiidka gudaha dibadba ugu gurmanayay waxa weeye dadka caynkaas marka xilka adeeg laga qaado waxa weeye mid aan garanay ayaa qabsanaya marka rambas baa ku dhacaya waxaan ugu sheegayaa wasiirka gaadiidka cirka dhulka Master Cumar Abukor wax alaaliya wax cabashooyinkooda ama cambaaroonteeda ka jira inaanay jirin waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliland ee gaadiidleyda iyo xukuumadda Soomaaliland saddexdaa mas-uul ee xal iska daba hadlay hadday miidiyaha mar dambe ku soo noqdaan inaanay xubnaha matelayeen ee gaadiidka ay u joogeen inaanay matelayn oo aan laga kaaftoomiyo si dhaqso ah gudoomiye ku xigeenka gaadiidka iyo xubnihii xalatoola ka hadlay TV-ga oo eedeeyay gudoomiyaha gaadiidka gudoomiyaha gaadiidku eed ma laha muddadii uu xilka qabtay waxyaabo badan buu u qabtay gaadiidka reer Soomaaliland oo dhan bariga galbeed hawshiisii loo igmadana si wacan oo habsami socodla buu hayaa gaadiid badan oo fadhiyay buu kiciyey aqalkii xafiiska gaadiidka ee Bilbrow dhisay wiishkii gaadiidka u gurman lahaa buu diray oo imika maqan marka waxaan leeyahay isla xisaabtanka iyo ka amar qaadashada ha loogu doo faylo gudoomiyaha yaan lagu hanjarafayn saxaafadda oo magaran saaya ee laga daayo waa Khalid Bakayle wararka foganaraga xorta ee Star TV Burco.